xulka qarankeenna siddeed iyi toban jirada soomaaliya ayaa galabta guul muhiima ka gaaray dhigooda suudaan kulan ka tirsan heerka guruubyada tartanka bariga ee bartamaha afrika guushaan soomaaliya ee maanta gaartay ayaa waxa ay uga wa dhigan tahay in rajadooda ay kor u kacday inay kasoo baxaan heerka guruubka ee tartanka bariga bartamaha afrika xulka qarankeenna soomaaliya maanta kulankan waxa u ahaa kulan guul ama geeri ah haddii ae laga adkaan lahaa wa isaga -is harlee tartanka balse waxay ka ciribtirtay dhigeeda sudaan oo laga adkaaday labadii kulan ee tartankan ka ciyaartay kulankan uu ahaa mid aad u xiise badan ayaa xulka qaranka ay ku soo galeen dardar xoogganaya qaabcoreed qurux badan ayagoo fursado badan helay qaybtii hore waxaana goolka ugu horeeye u dhaliyey idiris maxamed bilaal oo hoggaanka u dhiibay qaybta koowaad ee ciyaarta xulka qarankeenna soomaaliya soomaaliya ayaa isla qaybta hore ee ciyaarta qaabcoreed qurux badan ay ku jirta waxay ku heshay fursado badan oo gool loo filin karay balse ay khasaariyeen weeryanada xulka iyo ciyaarahannada kadka dhexe kaga ciyaara soomaaliya y maanta waxay ahayd xul awooddooda aan la dhalilsan karin muuqatayna qaabcireedka quruxda badan ay soo bandhigayeen qaybtii horee kulankan oo soomaaliya u qalantay inay hal gool ka badan ay dhaliso ay waxay ku soo gabogabooday hal gool iyo ewro ee soomaaliya ku hogaaminaysay kulanka markii laysku soo laabtay soomaaliya ayaa meesha kasii waday qaabireedkeeda quruxda badan iyadoo kubadda inta badan haysatay fursado badan oo weerarna abuuraysay kuwaasoo goolo loo filin karay iyadoo qaabciheedkeeda quruxda badan meesha ka sii waday fursado badan ee abuurtayna goolka labaad uo ugu dhaliyey xidigga weerarka ugu ciyaara xulka qarankeenna soomaaliya ee lagu magacaabo <manyans> mahad shiine kaasoo natiijada ka dhigay laba goolii ewer ay ku hogaamisay xulka qarankeenna soomaaliya soomaaliya ayaa maanta loo riyaaqay qaabcirheedkeeda quruxda badan ee soo bandhigtay una qalantay kulankan inay hesho guushan wiilisheene osian stardus ayaa meesha kasii waday dardarta kulankan iyo weerarada isdabajooga ah kaas oo ay ku heleen قول كسي دحاد كلا إيه كان وحانا أقول دليم حد اقل قومك عابا وبدل او بدل كسو كان سدح قولي ابر اي عيار تا كسو دماتي وحانا قرون كما انتا كسو قنا تا غريال ادو فربضان او نيريقل اي عيار تو دا حلقة كواسو ما انتا شعور تو دا ادو كعسانيد ادو اي سو قواني اي نشاشة ده دها اي او ادو دبال دقيا كد بقولي شمرك اي دلني اي حلقة قران كينا الصوماليا وشان اي الصومالي ما انتا كنجار تي سودان اي وحي كدي قنتهاي ارجي دا حلقة قران كالصومالي السومالية ترتن كان يكره كرو iyadoo la sugi doono kulanka saddexaad ee heerka gurubyada ay la ballansan yihiin dalka kenya kaasoo dhici doono maalinta jimcaha xulka qarankeena soomaaliya ay maanta waxay soo bandhigeen ciyaar aad u qurux badan oo loo wada riyaaqay taagarayaashii garoonka joogay i kuwa ka daawanayay shaashadaha ciyaartoyda xulka qarankeenna osian stares ayaa helay guul ay u qalmeen iyagoo aad ugu fiicnaa dhigooda suudaan kadib guushaa weyn ee saddexda gool ie ebarta ah ay kaga gaareen suudaan qaabcireedka quruxda badan iyo dardarta xulka qaranka soomaaliya ay maanta soo bandhigeen maxaa laga filan karaa kulanka saddexaad ee kenya ay wejihi doonaan ogeysiis farxadle haddii aad joogtay dalalka midooda yurub nuk canada australia ama new zealan xawaalada wall rimid waxa ay fre ka dhigtay dhammaan lacagaha loogu diro bremier wellod ayadoo ku gaaraysa in ka yar hn daqiiqo كفاية يعني سفر صدّان وعلى علاه ودر أيه الكلام إذا تلجعش هاي بريميوم.